qaybtii 12aad ee silsiladii jacay dhiiga ku nool dhaqtar kaamadawey waa dhaanto ka duwanaantooyinkii hore waa dhaanto uu sameeyey abwaan dumara waa gabadhii ugu horreysay ee silsilada ka qayb qaadata isla markaana waxay garab istaagtay iyo isbarjeeg waxayna la yaabtay gabdhaha jacaylka u soo bandhigay ragaya ku difaacay inuu yahay dhammays meel la'aaninay nabti waad ogtiya dhagartaad wadiyo dhag xumaad jacayl wiilka kala dhammo erayada ayaa ka mid ah dhaantada ay samaysay abwaanad samsam bedel xaashi oo ku sugan colombos oo haya dalka maraykanka codka dhegiina ku soo dhacaya waa xidiga nairobi cabdinaasir dheere waa laxankii bishaar wadani waa faryahayno kala soco silsilada